casharkan waxaan ku baranaynaa AWS Management Console. Haddaan aniga adigu aan isla tagno page-ka AWS oo login aan iraahno, dan kadib aan sign in iraahdo, waxaa noo soo baxayaa waxay tahay waa dashboard-ka oo Management Console-ka. Marka meeshan haddaad fiiriso, wuxuu leeyahay recently visit oo meelaha aan ugu dambeeyoon tagay waaye, oo haddartan waxaa kuusoo baxaya Athena, Billing, Support, EKS, EC2, inaan intaasba tagay ayaa kuusoo baxaya. Marka accountigan waxaan u sameeyay anigaba waxay tahay for just tutorial-kan iyo training-kan inaan ku sameyno, oo markii aan dhameeyo waa tirtiri doonaa. Accountiyo kaloo isticmaala waa jiraan, laakiin waxaan u sameeyaba waxay tahay accountigan haddii wax ciladuhu na qabsato, haddii anything haddii na qabsadaan, si adiga exactly qofka ardayga ah oo baranaya wax ku soo bixi kara iyo aniga wax igu soo bixi kara inay same yihiin. Oo old account oo production account inaan isticmaal ma rabino, test account sidaas aan u isticmaalayaa. Marka waxyaala badan waxaa dhici karta mararka qaarkood inaysan hadda shaqeynin sababtoo activation aa weli lagu wadaa, balse waa wada activated by the time adigu aad daawanaysid korsadan. Waxaan sameynayaa marka inaan meeshan click ku siiyo service, haddaan rabo hadirtan service inaan tago oo kale kasoo qaad EC2 oo kale, waxaan ku sii karaa click baan ku sii karaa, then kadib waxaa la igeynayaa waa EC2 meesha aan ka abuuri lahaa. So haddaa fiiriso marka hadirtan wax hadirtan resource oo isticmaalayna ma jirto oonan security group ka ahayn. Meeshan waxaan samayn karnaa inaan create instant inaan sameyno oo computer-an hadda abuuri karnaa, meeshan click ku sii karnaa blog ah saa u jeedid, there's no running instant. Marka hadhowtidii markii aan abuurno oo waxyaala badan aan hadirtan aan ku sameyno accountigan, ayaa halkaanu waxyaala badan isbedeli doonaan. Keyboard-kaas waa isbedeli doonaa, volume-ka waa isbedeli doonaa, dedicated hosting running, waxaasoo dhan 1, 2, 3, 4 ayay noqon doonaan. Marka haddaad dhinacaan bidixdaa fiiriso, waxyaala badan ayaad arki kartaa oo hadirtan templates-ka arki kartaa, waxaa arki kartaa AMI images ayaa arki kartaa, waxaa arki kartaa volume-ka, snapshot-ka, haddaa hoos socoto marka key bearing security-ga, marka EC2 waxyaala badan ayaa hoos yimaada oo waxyaala badan ayaad ka samayn kartaa. Marka waxaa muhiima marka hadirtan casharka inaad isla fahanno sida loo isticmaalo console-kan. Haddaad service halkan kili ku siiso, halkan ayaad ka arki kartaa wax alla wixii service-o Amazon ay leedahay. Marka waa main service-ka waay. So DynamoDB oo kale waxyaala badan oo kale soo hoos imaan kara. So hadirtan haddaa halkan fiiriso, meeshan S3 ayaa ku qoran iyo EC2. Sidee marka anigu waxaan meeshan aan u keenay? Haddaa calaamadan haddaa kili ku siiso binkaas yarka ah, waxaa kuusoo baxaya waa waxyaala aad management aa ku samayn karto, drag and drop aa ku samayn kartid. Hadda haddaan rabo analytico kale software-kan loo isticmaalo, haddaan rabo xaggaasaan geyn karaa, drag and drop aan samayn karaa. Haddaan rabo icon clear-an ka dhigi karaa, meeshaana waxaan dhigi karaa icon only ayaan dhigi karaa, oo hoos haddaan u socdo saa u jeedid, haddaan sii socdana waxaan dhigi karaa tax only. Marka waxaan samaynayaa icon iyo tax inaan ka dhigo. Haddaan rabo hadirtan inaan light sail aan geeyo, meeshaasaan geysan karaa. Marka haddaan rabo inaan ka baxo, marka waxaan samayn karaa inaan ka baxo oo shortcut ahaan meeshaas ay iigu soo baxaan. Marka waa bare user, so waa user-kan oo keliya ayay u soo baxee, balse haddaad manage gareyso user-ra badan, waxyaala badanaa ka samayn kartaa. Haddaad halkan kili ku siiso, dhinacan haddaad tagto waxaa arkay waa history-ga iyo waxyaalaha aa visit gareysay. Marka hadirtan step by step aan u baran doonaa, waxaan rabo keliya inaan idin tuso muuqaalka uu leeyahay iyo sida loo isticmaalo AWS Management Console. Marka aniga adigu hadda laga bilaabo, waxaan samayn doonaa waxay tahay inaan casharada aan guda galno oo step by step aan u barano sida loo isticmaalo iyo sida loo abuuro mashiino iyo virtual networks iyo storage iyo database so on.